maanta waa taariikhdu tahay 4-aad-labaatanka bisha shanaad 2022. Waxaa ka dhacay gaalkacyo dhacdo aada u xanuun badan. Inna lilaahi inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun. Dhacdadaasi waxay ahayd aabe soomaaliyeed oo ku nool degmada gaalkacyo inuu isagu gacantiisa ku dilay laba wiil oo caruurka lahaa oo isagu u dhalay, oo midna uu 11 jir ahaa, midna uu 10 jir ahaa, isku meel ku dilay. Isagoo isticmaalaya midi ayuu labada ilmood dilay, nabaro badan baa ku yaalla oo midadaas u geysatay. Aabbahaasna waxa waxaa layihahdaa Axmed Maxamed Faarax bin Calwaashe. Waxaa kalifay ciidanka booliisku baaritaan ay sameeyeen. Waxay ku sheegeen in uu isticmaali jiray maandooriyaha uu ka midka yahay khamri. Shalay ayuu dilay ilmahaas oo Ilaahay ku sababay. Shaydaan baa qaarib ka noqday, Ilaahay wax fiican u sababa, laakiin shaydaan baa qaarib ka noqday. Ilmahaas shalay markuu dilay, qolkii ku dilay ayuu dusha uga xiray, dabadeedna wuxuu isagu saaxday qol ku dhegan oo saaka booliisku isagoo halkaa jiifa. Caagad khamra ay ku jirtana ag taallo ayaa la soo qabtay. Arrintaas waxayna tusaysaa heerka wuxuushinimada ah oo dadka daraagisku ay isticmaalaan daraagisku gaarsiiyo, oo heer uu ilmihiisii isagu gacantiisa ku jiro. Waa arrin runtii na tusaysa saamaynta ay leedahay isticmaalka maandooriyaha, khaasatan cabitaanka khamrada loo yaqaano. Marka waxaan rabaa fursadaan ka faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool guud ahaan gobolka Gudug ama gaar ahaan degmada Gaalkacyo inay nagala qayb qaataan dabargooynta isticmaalka maandooriyahaas, si aynu u badbaadno una kala badbaadno. Waxaanu garoorsannahay kiisaska ugu tiro badan oo dilalka ah ama dhaawacyada ah ama rabshadaha wata oo ka dhaca degmada Gaalkacyo inaysan lig u yihiin dad isticmaalay maandooriye. Dhammaan dilalka hadda miiska saaran oo maxkamaduhu ay xukumeen ciidanku ay la tacaalayaan waxay salka ku hayaan 900 waxa weeye waa dad isticmaalay maandooriye. Dadka gaadiidka dhacaya waa dad maandooriye isticmaalay, dadka dhaawacaya waa dadka noocaas ah. Marka waxaan rabnaa dadweynaha inay garab nagu siiyaan, nagala qayb qaataan isticmaalka maandooriyaha, dadka isticmaalaya dagaalka aan kula jirno inay qaybtooda qaataan si loo helo badqabka bulshada, bulsho caafimaad qaba oo isnabadgelisa oo sharcigu ka shaqeeyo. Waxaa suurto gelin kartaa annagoo meel uga soo wada jeesanna qofka isticmaalaya maandooriyaha. Waxaa dhacda in qof isticmaalaya maandooriye ama lagu qabtay gaarigii la qabtay iyo hubkii la qabtay ay odayaal beeleed ay daba socdaan oo u dacwoodayaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan uga nasteexayno odayaasha. Waxaan ka codsanaynaa in ay garab u siiyaan dowladda Puntland. Arrintaas waxa weeye qayb inay ka qaataan ma codsanaynaa, waayo waxay badbaadinaysaa bulshada. Haddii aanan arrintan meel uga soo wada jeesan oo dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug aan wada shaqeyno, aan nagala shaqeynin la dagaalanka maandooriyaha, waxaa dhici doonta midda maanta dhacday oo kaleeto, in aabe uu gacantiisa ku dilo ilmihiisa uu dhalay, ama uu xaaskiisii gacantiisa ku dilo, ama uu qof kale oo bulshada macno u leh uu gacantiisa ku dilo. Arrintaas waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesano ciidanka ammaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Howlgallo ballaaran buu awal horey yiray, haddana kuwo cusub buu ka shaqaynayaa. Waxaan rabnaa howlgalladaas inaan qayb ka qaataan, qayb laga noqdo. Waxaan codsanaynaa odayaashu inay ka haraan gaadiidka khamrada lagu qabtay iyo qoryaha khamrada lagu qabtay iyo wiilasha iyadoo khamraysan la qabtay ama khamradii ka garacsanaya ama dalka soo gelinaya. Taas aad iyo aad baan ugu celcelinayaa odayaasha sharafta leh oo aan aada u ixtiraamayno. Waxaan ka codsanaynaa inay ka daba haraan dowladda Puntland go'aan bay qaadatay gaarigii khamra lagu qabto inay dowladda la wareegto, qorigii khamra lagu difaacayay inay dowladda la wareegto, qofkii khamro isagoo sida la qabtay ama cabayana go'aan cabbi dowlad ka qaadatay xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Dowladda Puntland dib u eegid ku samaysay go'aamo aad adag iyo xukumo adag baa ka dhici doona.
aad iyo aad u amaadsantihiin oo aan ka mahadcelinaya inta badan ee bulshada ka mid a nala shaqaysa, amniga nagala shaqaysa, la dagaalanka maanduuriya nagala shaqaysa. gaalkacayo maanta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laba sano ka hor amnigeedu siduu ahaa ma aha. waxaanu aaminsannahay al-shabaabkii markaanu uga adkaanay bastooladihii iyo qaraxyadii iyo waxay sameyn jireen xeelad kaloo isticmaalaan ba ka dhigteen inay maandooriyaha dhalinyarada maandooriyaha isticmaalaysa ay fududeeyaan. waxaan ognahay khamrada gaalkacyo qiimaha ay ku taallo inay toban jibaab ka yar tahay qiimaha ay ku taallo dowladaha dariska naga ah oo warshadihii khamrigu ku yaalla. arrintaas waxa weeye iskama isadhig, dad baa maal geliya khamrada, dad baa dalka keena, waxayna dad u keenayaan amnigii dhaqaqa lagu geliyo, qiyamkii dadka in lagu baabi'iyo, in waxa weeye bulshadii dhaqankeeda akhlaaqyaadkeeda la dulo. culimada waxaan rabnaa dagaalka la dagaalanka maandooriyaha inay doorkooda ka qaataan, oo masaajidda uga hadla. odayaasha waxaan rabnaa inay frontline soo galaan, safka hore soo galaan. aad iyo aad u mahadsantihiin.